شيكيسا مقالد مكا اذكري يركعنا الا اشتدي بلو هو عندما اشيغا عندما ودعودا الا يهد وحا كل كسل اي وحو يغرو مو غورو اي مليا مو السلام عليكم وعليكم السلام صاحبي ورسته عافي انا ما شاء الله دا كليغا اسلا هاد لاي كارني والا انت اسك فدياني او بروبليم ما صوت افريك سالي دوكتي لي حافظ ديسته اه اي حكو دا اخبار شي برا ما شاء الله حكو دا صاحب كليغا اسلا هاد لاي نيو قصبنا واي صوت افريك تني خاجوك تاع قصبنا واي ان الا دشتي aan nafta ee kanno qof war maqlaay ma aha mar walba intee macna joogta intee ka baxday waxa bii dhigayaa ciyaal soo baxayo hadda macna ciyaal barada soo bixina magaalada iska joogo aan ciyaalka magaalada ku halaay mo ii male walaal walaalka ka weyn ma mise mid ka yar aad tan shan bir amala joogaa wadan mid ka yar ma mise mid ka yar walaal igu weyn ma igu weyn laakiin walaalkaaga waa laga yaabo inuu macna ka fikiray is dhahay walaalkaaga wadada toosan tus marka hadaladiisina xumaan oo aragtid ma soo ma brad ani xumaay waa isku buuxsantaa kale qeyr badan oo ku rajeynaa iga dhamaawnaa anaga iga dhamaawnaa waxa jira mudiiday waxa dad saan way wadan gaas way ana adama macnaa meeshan iga gaasna ma tagda fogof de wadan ku soo laatay ay ma arta laga yaa hadda isku buuxsantaa laakiin wadankan walaalkaagu ka soo horeeyay mudiiday asaana ku keenay mudiiday qow telefoon aan ka aduun ma u guura waab ka shiki mis ogtin faa halo niyo aniga oo kula hadlay ma fahanti niyo meeshii ma hajo niyo adduunkaana u xariirisna Soomaalma iska adam iska dhaxa aan macnaha dad walaalana aniga wadanka aan ku keenay waqti badan aan ku soo bixiyo xoogayga qabta ma fahanti dad raaci rabta jimbari hada trin raaci rabta niyo aniga ayagu mashquulin wax xasur ma aqaan ma fahanti ko intin adama iso dirta ma ogi war ii wacdi niyo aan fariya ahay waxaan waxaan rabaa sameeyaa walaalka ay hada war diidan oo ku canaanaa ma fahanti waa faham hayagu kulifin markii inaan gacan ku qaado ma fahanti sidaada adiga xushmad iyo qadarin inaan ka mudan aniga sidaa wad leysay taa wariyay darada sidee ka kantay okay halkayga ay cad afaareen ma soo gali kartid waxaas maayn aniga niyo walaalka ay meeshaan ma rabi ciyaalkaan oo kula hadlinayo aniga niyo waa kana fiir koolin oo wareeran hay waxaan filayaa walaalka ku soo wacay sax waa isoo wacay ha laakiin ay adii soo bacayn waanada sida waa fiican tahay madaxad kaan iska dhaaf wadankan wadan fiican ma ma fahmin brother marka walaalkaagu ku waanin oo wax badan oo aadan ogeyn oo ogeyn hadii aad waanadii isqaadatid waa si la rawo hadii aad diidan kale adaa ka warkeen doona aniga fiire war ma ku sheegaa aan baladkan cida qarsi in soo dhiibeen asagana walaalkii leeyahay waadi asaga rawne meesh guriga dhana ugu taa naftirka iga dhamaawnayo wax jira waanadii waa diidan iga dhamaaw okay waan diido waxa la dhahay igna jordi gacanta iga dhamaaw midan ku sheegaa brada ninki waan diido ya asay u taala bes ana telefoon ke iyo jini iyo waxa si wareeriyan ka waram iga dhamaaw allahu akbar meeshan dadka ma baka joogo karaanbo south africa san la miya ina iskiga tag waa walaal waxaan wadan ma baahaw hadii mise kaan la shaabsan cada uu yahay ka waram ki aan ila dhashtay aasan asaga cadow u yahay ka waram dadka kale intay joogaan waraamid gaadana meeshaan noo fadhiniyo warniyo ama ka daadina ama laakiin waxa ogaataa ki qamirji xaafad hool dhashay ninkaan war wuxuu rabaa la dhashto maanta janis waa waheynaa aan qabana ninka ma garanay laakiin waa bukeena mar aniga afka ii xirin adna ku xirinayaan qofna ma fahmaysan nik mobilki wuxuu hayo waa ka qabanayaa ana li qararsan yahay ka waram oo magaaladan aniga oo maxaa la jir ishay aan ku baashaalay walaa sana li qararay yaa bay hadin inta laga soo dhaay bismillaahir rahmaanir rahiim war idaafa waa kana qaata wixii ku jira qaata war wixii ku jira qaata idaafa war idaafa waa isniibi war qaata amaan la isii bas aa ma igta kan walii jug dhaw walaa ana munoole ya okay halka aan ku nuuray ii wixii dhana iya wallahi wareer waa wallahi ya mabliima wallahi wareer waa mel if you mala day aan ku mana soo kacay wixii ilwaan yahay maarun ma ogi asma tuugadan ii soo dir ma ogi
walaay waan wareersanaa waan yeelay mala hadba hadii dhow mobile watay adduunya watay hadin waa kana waa liji ku dhabay meel aan afka adiya iyo meel aan ka baxo malaha waxa iiro magase inaa iska socod iska baxo xaafadana adinaa saacadana hadii aan aadanankii jabkiisa waay waa igu qoslaa ninkii walaalkay ahay aad utaga baxay saa xujir abo iqabo ya iqabo maxaa dhacay yaa ku galay ama sax ma sheegi kariye family soo jubdhamin aniga ma ku dhinaha bixin manaka bixin aniga ma aan safar ma aan baraanka lay fadhiisti dhedheela wadanka meelu dhedheel karin meelu dhedheel karin wareer mo joqora joogto ku sheegay yaa kala bixinaan ku raan waa walaalkay waaya rumashan bismillaahi rahmaani rahiim rum waa wax igna hay baladkan baladkan wax igna hay aan aadala gaarin waana wali soo dubday may maqlo wacni lugta ee laakiin maxal ajisay dubda suwaalkaasi waxa hore loo yiraahdo Soomaal oraha oo waxa jirto yani een maslaxdiid madarku ku jawaab Soomaali hore u tirbaad sax waay taas een anigu waxaan ka waani jiray waxa waa dadka noocaan ma aragtay ama barbaradan ciyaalka noocaan u yaala meesha ma taqaanid dabaal ma igay hadda taleefan mala u kiyaala jicilad waa ku deeyay ala ka soo waani soo bixisa ne wallahi bilaa ku yaraalahan walaalkay yaraalaha igraalaha u dhacday tan ma taqaanaa nimu ku jigeed ma qosan kartaa nimanka walaal wajigooda u xirnay wajigooda hal aan ka xasuusto malaha qaako maaska u xirnay ko jaakad weyn u saarnay soo yaal ki jaakad wadatay halo ii maade xoogiisa ka kasin oo ku sanaa mid ko kala ka soo yaal caatam yaa caatam walaal ka ma fahmi kari istibdi waan leeyahay aanu meesha iska fadhiyaa li dhacay ina soo yaal iska sabar walaal ki iska sabar